hotel kamid ah hoteelada Soomaalida ee ku yaala xaafadda Belfile magaalada Cape Town ayaa maanta dibadda loo soo saaray dhammaanba Soomaalidii ku nool hotelkaasi iyo waliba goobo ganacsi oo hotelkaasi ku yeelay kadib markii ay yimaadeen cutubyo ka tirsan ciidamada booliiska oo sheegay inay warqad ka wataan maxkamadda sare isla markaana ay amrayso in banaanka lagu daadiyo wax ku jira gudaha hotelkaasi. hotelkani oo lagu magacaabo Oriental Plaza Lodge ayaa waxa uu ka koobnaa qolal jiif ama qaayado dukaamo lagu gado dharka noocyadiisa kala duwan iyo raashinka goobo internet iyo waliba ganacsiyo kale. muddo ku dhow sanad ay ku socotay dacwad u dhaxaysa kirista hotelkaasi oo ah Soomaali iyo waliba milkiilaha hotelkaasi oo lagu magacaabo Master Khan kadib markii uu dhamaaday heshiiskii u dhaxeeyay labadaasi nin. maxkamadda dacwadaasi qaadaysa ayaa waxa ay ugu dambeyn ka soo baxay amar ah in si dhaqsi ah looga saaro dhammaanba dadka ku nool ama ku ganacsada gudaha dhismahaasi iyadoo ah markaasi saaka la fuliyay ayagoo jiifa dhammaanba dadka degan hotelkaasi oo xalayna u soo jeeday salaada tahajjudka xilli lagu guda jiro gabagabadii bisha barakeysan ee Ramadaan. dadka Soomaaliyeed ee degan xaafadaasi ayaa si weyn uga carooday falka foosha xun ee saaka lagula kacay hotelkaasi iyo waliba ganacsatadii meheradahooda maanta banaanka loo soo saaray. qaar ka mid ah dadkaasi ayaa saaka kula hadlay saxaafadda halkaasi. Ciise Cabdi Jaamac waxaan ka mid ahaa dadkii deganaa falaadkan oo saaka ay ku soo kaleen booliisku waxaanan ku lahayn internet meeshaas oo ay ku yaaleen makhaayado tukaano telefono iyo ganacsiyo badan. dadka lodge kale u karaasnaa lodge-ka oo ah kuwa anaga naga sii kareeyay iyo waxa isku dhacay mulkiilaha lodge-ka oo la yiraahdo Master Khan oo aan nin Hindi oo Islaama. kadib markii ay isqabsadeen ninka lodge-ka iyo dadka uu ka kareeyay waxa dhacday in ay booliisku u xukumeen inuu la wareego guriga. wallahi 200 way ka badan yihiin dadka halkan ku nool ugu badnaan 200 way gaadhaya. walaalka badan baa meeshan ka baxday saaka oo dadku iyaga hurdaa guryaha loogu soo galay albaabada lagu soo jabiyay booliis iyo rag iyo madow iyo wax walba sariiraha xitaa wiilal iyaga hurdaa laga hoos qaadaa jir. saakay meesha waxa ka dhacay horta arin aan loo meel dayin oo isku jirta khasaare hantiyaad iyo waliba dhaawacyo loo geystay dadka Soomaalida ah. marka saaka masaajidka markaan ka soo baxnay salaada tahajjudka ayaa imaanay anagoo inaan seexano rabno oo isdiyaarinay inaan jiifano lodge-ka. aniguna waxaan kamid ahay dadka degan lodge-ka. waxaa noo soo galay booliis aad u hubeysan oo dadkii meesha jiifay anigoo uga bilaabay horta dadkoo ka bilaabayaan ahay harantiba ugu dhuftay waxa ugu dhaay dadka ka kici meesha markoo ugu dhaay waxaan dhaay aniga ma ka kici karaa ka kici aniga meesha waa ka kacay markii aan isdagaadkeeyay ka kici ma aan harantiba ugu dhuftay ka bacdin meesha waa ka soo baxay. markii aan soo deganay jaranjarada koowaad oo lodge-ka waxaan la kulmay lodge-ka alaabtii taalay ayadoo la soo gurayo oo dad fara badan oo South African inta loo diray banaanka la soo dhigayo. arrintaani oo noqotay mid aad looga hadalhayo deegaanada ay Soomaalida ku nool yihiin ee magaalada Cape Town ayaa waxa ka hadlay gudoomiyaha jaaliyadda Somali Community Board Master Cabdi Jiido isla markaana waxa uu sheegay in arrintaani aysan kaga hareynin dadkii ka dambeeyay. bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. waxaan halkaan ka salaamayaa TV-yada Universal TV-ga qaranka Royal TV iyo bahda saxaafadda. salaan kadib Ramadan Kareem waxaan jirta dhibaato halkan ka dhacday maanta guri ay deganaayeen niman Soomaaliyeed oo ahaa maaragtay hotel ayaa laga soo saaray haddii aanu nahayso maamulka Somali Community ka howlgasha wadanka Koonfur Afrika gaar ahaan Western Cape. waxaan isku dayaynaa in la iyo xad inaan arinta ka hortagno. ugu dambeyntii dadkii deganaa hotelkaasi Oriental Plaza Lodge oo alaabtoodii dibadda loo soo saaraya garan la ilaa hadda meel ay u raraan alaabtooda. Cabdillaahi Qorshe, Royal International TV, Cape Town, South Africa.